todobaadkan waxaan rabnaa simaha iyo dhabarka isa saaran say isu saaran yihiinna inaan tusno ummadda soomaaliyeed dhibaatada ugu badan oo keenana maxay tahay. Laba dhinac ayaa u kala baxayaa hadda, bal waxaad arkaysaa sintaas aad arkayso lugtaas saasaa loo soconayaa. Dhaqaaqaas waxaa keliya aad qabi kartaa markaad caafimaad qabto. Anatomiyaan idin tusaynaa, meeshaas carjawaa ku jirta, waad arkaysaa sintii carjawgaas uu ku jiro oo afjarbana meesha ku qoran hoft galeenkaa la yidhaahdaa, mataqaanaa geedkaas aad arkayso waa isku dhaqaaqayaa. Meeshaas waxaa ku jira dhacaanaa ku jira, dhacaankaasaa dhaqaaqaya, saas ugu dhaqaaqaya. Cudur laba cudur aag meeshaan geli kara, waxa waaye midna waa rheumatismka waxa la yidhahdo, midna waxa waaye osteoarthritis ama arthritis waxa la yidhahdo. Hadda waxaan tusaynaa mataqaanaa arthritiska siduu naqanayo. Markii ay meeshaas dhib kaa gaarto, knorbalka waxa la yidhahdo waa carjawgii, carjawgaas hadduu dhib kaa gaaro ama arthritiska uu ku helo oo meeshaas uu dhibaato dhag xoogo oo mataqaanaa carjawga yaraado, dhibaato ayaa kaaga imaanaysa, ma socon kartid, simihii waa ku xanuunaya. Xiragaas isku haya, meesha xiragaas aad arkayso oo isku haya gadaal iyo hoow ka haya xiragaas, bal fiiri qofka bini aadamkaasu dhisan yahay, bal ilaah baa idinku dhaarshay, bal arag asaga dhan waa kabkaban yahay. Marka waxaana ku dhacaya artros wax la yidhahdo, arthritis, osteoarthritis wax la yidhahdo, meesha oo dhan waa dhag xowday, dhagaxay noqotay, dhaqaaqii baa yaraanaya, ma dhaqaaqi karaysid, dhaqaaq ma leh. Artroska waxa la yidhahdo ama arthritis ayay u yaqaanaan, artroska waa german, arthritisa loo yaqaanaa. Haddii mataqaanaa dhibkaas aad qabto, waxaa jira cirbadooyin jira lagu siin karo. Cirbadooyinkaas haddii lagu siiyo aad markiiba ku dhaqaaqayso, laakiin cirbada keliya maaha, dhabarku haystaa ninkaan, sintii dhabarkana dhibaato uu keenaya. Marka waxaad arkaysaa operation marmar waxaa dhacaysaa qasab ah in meeshii la qalo oo wixii inta la jaro birtaas la geliyo ayaa marmar qasab noqonaysa oo qasab ah. Marka waxaad arkaysaa cudurkan la yidhaahdo rheumatismka waxa uu kugu dhici karaa adoo shan jir ah, ilaa wuxuu kugu dhici karaa ma aragti ilaa 80 jirka aad gaarto ayuu kugu dhici karaa. Marka cudurkan arthritiska la yidhaahdana horta maxaa keena intuu ku yimaadaa, markii aan ka sheekeeyo cudurka arthritiska la yidhaahdo badi horta dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed wuxuu u keenaa culeyska, culeyska badan markii lafihi aad hadda arkaysaan oo saa isugu taagan ayaa waxaa dul saaran culeys fara badan. Culeyskaas horta waxaa keenaya arthritiska, uu keenaya waa dhagxoowayaa meesha. Haddii goor hore lagaa helo cirbadooyina lagu siinayaa, meesha cirbadooyinkaas dee lagu siiyo waa fududaanaysaa, waa soconaysaa. Marka aad socoto dhaqaaqdo ayaa waxaad mataqaanaa maalba marka xigtaad fiicnaanaysaa. Laakiin cayilka haddaadan ridin ma naqanayo, mana dhici karto haddaadan cayilka iska ridin. Cayilka marka ugu horeysa waa inaad iskaridaa, ood mataqaanaa runtii cayilka ayaa ugu daran inaad riddo. Cayilka haddii aad riddo waa socon karaysaa, cirbadaas haddii lagu siiyo ma fariisanaysa. Laakiin haddii aad cayilan tahay oo dawan aadan haysanin waa fariisanaysaa, culeyskii baa ku fariisinaya. Marka saa daraaddeed waxaan leeyahay horta culeyska la iska ilaaliyo, socodkana ha la badsado, daawadana mataqmaqdo. Cirbada haddii lagu siiyo oo maalma aad qaadato aad ku fududaato, daawada waxaa loo baahan yahay markasto inaad qaadato. Ummadda Soomaaliyeed markasta waa u sheegayaa, waa bogsaday, waa fiicnaaday, laakiin dawada in la qaataa la rabaa. Dawa haddaadan qaadanin cudurka ilaa 3 week 4 week wuu kugu soo noqonayaa. Ilaa waxaa loo baahan yahay dawo inaad markasta ka qaadato. Waa cudur sidii dhiigkarka ama sokorta ama wadnaha haddii lagaa hayo oo daawo markasta in loo qaato ay u baahan tahay, ay lafahana qasab u tahay in loo qaato. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed horta jilbaha waad arkaysaan, simanka waa arkaysaan, dhabarkana waa arkaysaan. Qofkii mataqaana ma socon karo inuu dhaqaaqi waaye, weliba dadka haddaan aragna waa dad caata ah. Annaga Soomaali haddaan nahayna waa aad loo cayilan yahay oo waxaa saaran cayil fara badan. Cayilkan waxaa keliya lagu dejin karaa waxa weeyaan haddii bariiska, baastada, moofada, canjeerada la yareeyo, hilbaha iyo qudaarta la badsado, saladka la cuno, kuwaas ayaa lagu dhergi karaa. Laakiin bariiska faraha badan iyo baastada iyo soorta iyo ayaa waxa keena cayil uu keenaya. Qofka bini aadamka waxaa loogu talagalay 70 kilo inuu ahaado ama 65 kilo, markaasuu 90 kilo ama 120 kilo xumbaarsan yahay. Intaas ma aragtay 50 kilo 60 kilo hadduu dhabarka kuu saaran yahay, haddii dhibaato uu kuu gaarsanayaa maxaa dhacay, dhib ma qaadi kartid adigoo sidaad. Haddii dhabarka lagu saaro 60 kilo ma soconaysid, waa laabmaysaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed
hal iska feejignaado hal la sameeyo maaragtay in la iscaateeyo haddii lafaha problem aad ka qabto arthritiska ama osteoarthritiska wuxuu imaanayaa wixii afartan sano ee wixii ka bacdi ah markaasuu cayilka bilowdaa si u badan tahay marka waxaan leeyahay cudurkaas cayilka ayaa u badan arthritiska la yidhahdo rheumatismka waxba kama qaban kartid kaasu waa xag ilaahay labadaba waa xag ilaahay laakiin kan waxa weeye cudur shan sano kugu bilaaban kara ilaa sideetan jir kuu imaan kara kaasi abadiyan weeyaan dawo marka kow lagugu bilaabo ilaa wiligaabaad qaadanaysaa laakiin kan arthritiska la yidhahdo waxaa laga yaabaa haddii aad mataqaanaa aad dhammaysato daawada aad qaadato oo dhow iska riddo jirkii aad riddo waxaa laga yaabaa in xataa daawada aad ka maaranto haddii aad caatoodo marka halisku wax lagu dadaalo caafimaadka lagu dadaalo balse culeyska marka laga soo gudbo mararka qaar saameyn ma ku yeelan kartaa xanuunka lafaha ku dhaca daawooyinka qaar dadka ay isticmaalaan oo mararka qaar saameyn ku yeelan kara cabdicaziis aada iyo aad baan kugu mahadcelinayaa waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan oo aada iyo aada u fiican waaye marka waxaan kuu sheegi karaa daawooyinka qaarkood waa keenayaa daawooyinka qaarkeed waa keenayaa dhib badan buu keenayaa maxaa dhacay dheh keliya wax gaarsinaa wuxuu wax gaarsinaa maaragtay wadnuhu wax gaarsinaa beerku wax gaarsinaa marka ma fududa wax fudud maaha wax adiga aan fududeen waaye daawooyinka qaarkood weliba xanuun baabi'iya iyo waxaasita maaragtay layska daldalaayo oo layska cunaayo dhibaatuu keenayaa dhibaato fara badan buu keenayaa marka waxaan leeyahay iska feejignaada dawada faraha badan ma fiicna dawadu waa sun haddii aad u baahan tahay wax ka fiican ma leh haddaad u baahnayn wax ka xun ma leh warshadaa soo samaysa waa wax sun ah suntaas waxaa lala dagaalamayaa haddou jirkaaga sun ku jiro waa lala dagaalamayaa laakiin haddii adiga aad jirkaaga sun ku jirin oo wixii aad qaadato dhibaatay kuu keenaysaa marmar waxba dhibaayo laakiin haddii aad mar kasto aad laqbo dad waxaan arkay mar kasta benadol baa cunaa mar kasta barastamol baa cunaa waa dhibaato beerkaaga iyo keliyahaagaad ka takhlusaysaa intaad dhahaysid xanuun mataqaanaa la dagaalo dakhtar u tag dakhtarka la sheekayso u sheeg waxa sida lagu hayo baaritaan fiican haddii lagu geliyo waa la ogaanayaa cudurkaaga waana lagu daweyn karaa ilaah baa dawa leh doctor inta badan dadka soomaaliyeed waxay sameeyaan marka laga hadlayo xanuunadan lafaha ku dhaco sida simaha iyo dhabarka in kaniini rheumatismka la iska cuno oo dhakhtar uusan qorin qofkiina xanuunka uu ka bogsado ilaa iyo muddo ayuu kaniinigaas qofka wadi karaa steebkee ayuu isu gudbi karaa aadcelinayaa su-aal aada iyo aada u wanaagsan aad weydiinaysaa oo muhiim ah oo soomaalida muhiim ah aniga inta qof oo aan arko ku dhahaya diclofenac wax layihahdaan cuna diclofenaga la sheegayo waxaa dhibkiisa waxwaaye horta lafaha waa u fiican yahay laakiin waxaa dhibkiisa uu yahay calooshu dhibaato gaarsiinaa oo caloosha lamar buu ku samaynaya wadnuhu dhibaato gaarsiinaya keliyahu dhibaato gaarsiinaya marka waxaa loo baahan yahay marka ugu horeysa adiga bal in lagu ogaado dhibka aad qabto ma lafaha keliyaha mise meel kalena waa laga haystaa ilaa lafa xanuunka marmar caloosha urkujirtuu ka imaan karaa beerkuu ka imaan karaa keliyahu ka imaan karaa sambabkuu ka imaan karaa meel badan buu ka imaan karaa haddii caloosha aad ka jiran tahay laftigeeda lafa xanuun waa ku imaan karaa iyo murqo xanuun adan kala bixin karin intee laga hayaa xaggeebaa xanuunkaaga u yahay marka waxaan leeyahay intaadan dawa iska daldalin aadan iska cunin dhibaato ka fara badan tii hore ayna kugu dhicin dhakhtar u tag isbaar wax micna ku fadhiya maaha haddii si fiican lagu baaro caafimaadka wax la siisan karaa ma leh caafimaadka wax ka qaalisan ma leh marka waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed ku dadaala caafimaadka marka xigta cabdirasaaqow haddii aad rabto weygaaga inaad badiso waxaad samaynaysaa maalinkii shan jeer oo marba xoogaa ah cunto cun maalinkii shan jeer meesha saddex mar jeer laga cuno laakiin wax badan la cuno lama rabo shan jeeraad cunaysaa subaxii markaa quraacato afar saac ama shan saaco kale haddana aad cunto toddoba saac haddana aad cunto toban saac aad cunto haddana maqribkii hal saac habeenkii inaad cunto cuntada hadday badato weliba carbon hydrateka badi iyo protein-ka iyo fatka saddexdaas ayaa ugu muhiimsan carbon hydrate protein iyo fatka haddii intaasu aad badsato oo shan jeer wax lama rabo culays oo maaragtay fara badan lama rabo shan jeer oo maaragtay cadadan haddii aad cunto weygaaga wuu soo noqonayaa abateedkaaga hadduu fiican yahay haddii abateedkaaga uu xun yahayna waxaan ku dhihi lahay maaragtay neurobion forte ayaa soo qaadanaysaa kaasaa xoogaa abateedka kuu furaaya cuntadaadi waa cunaysaa cuntada waktiga badi inta hadda aad cunto ka badi shan jeer ka dhig
أو كابان سيدان كوشاج مركا أفر ويكا بعدي شان تكيلة أتشيغي سوى سوكر ديسا إن شاء الله.